deysane champions league wareega 16 ayaa isniinta la samayn doonaa. Yaad isleedahay kooxaha ugu adag oo laga baqayo oo la leeyahay kuwaas inay u soo aadaan nasiib hadaan leeyahay iyo si ay u soo aadeen? Sida aan la socono kooxaha ugu adag oo laga leexo doono waa Liverpool oo aan laga adkaanin, City oo PSG awooddeeda tustay, Bayern Munich oo Barcelona reebtay. Saddexdaas koox waxaan qabaa inay tahay saddexda koox ugu adag. Waxaa soo raaca Real Madrid ayaa soo raacdo iyadana horey 12 marqaaday Champions League, khibradna u leh. Laftigooda waa koox aan la dhayalsan karin, inkastaysan aysan ahayn sida Bayern Munich oo kale iyo City iyo Liverpool oo kale ee awooddaas aysan lahayn. Haddana cabsi weyn ayaa laga qabaa. Marka waxaa dhici karta xataa kooxahan oo 8 kale oo bidi laga dhigay laftigooda inay wax kasoo baxaan. Waxaa dhici karta PSG in kooxaha qaar haddii lagu aadiyo inay kasoo adkaadaan ayaa dhici karta. Ciyaartoy fiican oo weerar ayay haystaan, Mbappe iyo Messi iyo Neymar ayaa joogo. Haddii gadaal ay adkaystaan horey inay wax dhalinayaan wax xaqiiqo la hubo waay. Marka xiisad weyn ayuu leeyahay sanadkan, laakiin aniga waxaan qabaa kooxaha Ingiriiska inay soo gudbi doonaan badankood. Inkastoo Chelsea bida la geliyay, Chelsea waxaa u daran in Bayern Munich madaxa loo geliyay, laakiin kooxaha Ingiriiskana ma la cayaari doonaan, City iyo Liverpoolna lama cayaari doonaan. Haddii laga leexiyo Bayern Munich, waxaan qabaa inay Chelsea ay soo baxaysaan qabaa, laakiin haddii Bayern Munich madaxa loo geliyay xaaladooda ma fiicno. Waya, markaan fiirino Champions League 16 kooxood oo soo baxay, 4 kamid waa Ingiriis, 3 waa Spanish, 2 kooxoodna waa waddanka Talyaaniga, 2 kooxoodna waa Portugiiska, 2 kooxoodna waa Faransiiska, 1 kooxoodna waa Jarmalka. Yaad is leedahay wareega 8 waa u gudbi doonaa? Sida muuqato waxaa soo baxday 4 Ingiriiska, waa 4 koox awood leh. Markii Chelsea laga reebay iyo Man United inkastay seedka koowaad la geliyay, Chelsea seedka labaad la geliyay, Chelsea waxaan qabaa inay ka awood badan tahay Man United. Marka ugu yaraan Ingiriiska 4 way soo baxaysaa. Meesha waxa ugu adag waa Bayern Munich. Kooxaan Ingiriiska hadaysan Bayern Munich aysan lagu aadinin. Horta 3 kamida maba ku aadayaan Bayern Munich oo wareegga hore ay iskula jiraan, oo Chelsea keliya ay cabsi u qabaa inay ku aado. Marka Man United hadii lagu aadiyo PSG, waxaan qabaa PSG inay soo baxayso. PSG waa koox awood leh, inkastaysan awood ku dhammayn Bayern Munich iyo City iyo Liverpool inaysan awood aysan ku dhammayn, laakiin waa koox xoogan oo kooxdu kusoo aado. Inkastoo bida la geliyay inay kasoo adkaato ay u badnaa doontaa, laakiin aniga isku soo duuduub Champions League waxaan qabaa inuu dhex aali doono kooxaha Ingiriiska iyo Jarmalka inay dhex aali doonaan ayaan qabaa. Inkastoo Real Madridna meesha laga saari karin oo waaya aragnimada ay u leedahay Champions League daraaddeed aan meesha looga saari karin, laakiin arrintu waxay iskugu imaan doontaa kooxaha Ingiriiska iyo Bayern Munich. Haddii Bayern Munich laga saaro meesha, waxaan u malayn doonaa meeshaas in kooxaha Ingiriiska sidii sanadka dhowaa ay Chelsea iyo City final u yimideen inay u imaan doonaan. Laba kooxo Ingiriis ama hal kooxo Ingiriis ugu yaraan ay soo bixi doonta ayaan aaminsanahay.